السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا ملك صندوق الدعوان السنة حكرا سيدنا قلاس وطان وحان كسو قادان تونا قضب سوين بالمركاسي مالمه يقود بي لو هذا الهي قضب كاسي وحوي هاي داود يا الماير كمقالة هركي ساعة بدكرين أحمد موغي يا مالمه يقود بي سوين لو هذا الهي ايادو اولي هاي ماير كو حافد كليا اما دانتا وديغان كيسو كسو تشيدو أما بيشيسو أيو سوين ورسايا إما قرادة هرقيسا وحسودو كاللي سوبر بردقايا ودوين ترابدان ودنكا كالي إما قرادة أما قلبيت كما قرادة يراهدو أما دنكا إيو تكتكير إحانو قطو يعني حافظها كالدوين إما قرادة تاسو للي هاي مايركي أبا يراتي ما چرتو حالا وحو كاقبان أيو ودوين كاسي وحسودو كاللي براها برشادة سالو وريتينيا wadooyinka new hargeysa wadooyinka wadada airportka wadooyin tir badan oo xagaas la sheegay inuu ka dhisay hadaba maayirka maxaa lagu haysta maayir abdikariin oo ah maayirka wax qabadka badnaa ee markaasi ahaa maayirka kaliya ee intaas oo wado intaas oo bridge intaas oo maxaa ku dhahdaa ee goobood wax barasho maayirka ugu dhismaha badnaa wuxuu wax qabadka badnaa Soomaaliland soo maray tan iyo intii maayirada maayiradii kala duwanaay wadanka Soomaali jiray waa maayirka kaliya maanta loo oran karo waxa uu kan wax qabad badan yahay boqolaal maayir oo wadanka soo maray waxa uu dhisay dhamaan ba badiba degmooyinka ama degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhamaantood uu fooqaq waaweyn sameeyay oo goobaha soo lagu adeegay shacabka waxa uu dhisay intaas oo xanaano intaas oo bridge wadooyinka tira ma laha لكن maayirku madam uu hawlo badan wali ku mashquulsan yahay wadooyin tir badan uu ka hadlay sida wadada 400 ka oo sheegay wax laga dhigi doona ilaa 4 had markaasii waaweyn maayirku meelo kala duwan waxa uu sheegay inuu u dhisay degmooyinka 6 juun degmooyin tir badan oo sheegay xaggana inuu ka hor gelinayo hadaba bulshada ayaa si weyn qarkood cunaha uga duubay maayirkaas maayir abdikariin ahmed moog markii ka hadlayno aniga aan ugu isaga amaanayn laakiin wax qabadkiisa magaalada Hargeysa uu ka muuqda waxana uu kamid yahay maayirada sida weyn loogu dayanayo guud ahaan dalka Soomaaliland waana lambar 1 marka maayir moog la soo hadal qaado maayirada wadanka oo dhan waay ma jiraan maayir muddo inta uu joogay waxa soo dhismaha ka dhisay waxa soo wadooyina dhisay waxa soo maxaan ku dhahdaa ee goob wax barasho dhisay waxa soo bridge dhisay wadooyinka tira ma laha ee shaqooyinka kala bulshada u haya ma yara hadaba maayirka bulshada waa inay sheegaan waxay ku haystaan maayirka shaqadiisii uu wataa maayirka shaqo badan lama arag muddadii uu joogayna wuxuu ahaa maayirka kaliya ee maxaan ku dhahdaa dadku ay ma jeeratay ee runtii ku farxeen anagu magaalada Hargeysa xafad baan ka deganahay xafada wadada wanaagsan buu sameeyay may jirin intaas dhowr iyo toban kii Soomaaliland sanay sodonay jirtay Soomaaliland dhowr iyo sodon kii sano hal wadamaanu arkin waa taa maanta wadada weyn la dhisay ee markaasii lagu baashaalayo maayir mooga waxaan leenahay maayirka waxqabadka laga hado annaga difaacayna insha allahu maayirku shaqadiisa wuu wataa deegaanada kalena insha allah wax laga filayaa in uu si dhaqsa meelaha warsana uu u gaari doono hawshaasi complete uga soo dhigi doono saaxiibayaal maayirka sida weyn loo haysto waxaan leenahay maayirkaasi waxqabadkiisu uu muuqda waana wada guud ahaan degmooyinka iyo magaalada Hargeysa dhan maayir buu yahay waana u siman yahay dhammaantoodna wax laga rajaynayaa in uu waa qabad la hadlay oo inta kale hadsana uu ka filin doono hadaba maayirka dadka aadka ugu duuban waxaan leenahay qofkii wax u qabanaya bulshada wuxuu doonaa qabto in markaasi aan cunaha la iskaga duubin oo madaxweynaha isuba la doortanayaan cunaha la iskaga duubin haw haadan haw madax banaanadan shaqooyinkooda runtii maayirkuna waa maayirka waa qabadka aad iyo aad flow gray hogradis kuna soo dhawaada channelka aad baan mahadsantahay.